وسيرك وسارة دوح برشدة سومالي لانا عبدالله إبراهيم هباني ايا مانتا داقح ديگاي دوكسيقا عان كاد دياحا وبالارين يدي بوهبين ايكو سماين ايسو شركة دا اسمياشا داريال ويدو قندراس كاس اسمها كوكو ليستي وحانا دا اسمها دوكسيقا بوردان كايد دياحا مالقلين ايا صندوق هرومارين تا سومالي لانا SDF مناسبات كوبان ولوق ابتاي دوكسيقا دياحا ونقون دونا دوكسي ساري وبوردان اهو غورين بحال كاسي كاهد لي قدوميا وسارة دوح برشدة قوبل كاسناق حمنا يسوكو جرا مدح دقاميد مسؤولين kala hadlay afka sanduuqa SDF iyo waliba sidoo kale mas'uulku hadlay afka shirkadda Daliel Construction Company isla markaasina shirkadda ku guuleysatay dhismaha dugsiga dayaxa anta waa maalin taariikhi ah maanta lixda gudki wax laga joogaa lixda sanadood oo buura insha Allah waxaan u dhiseynaa iskuul lixdan dambe loo aaro waayna nooleyn shirkadda in oo dhiseysa Daliel la yiraahdo geeska Afrika waxay ka tahay number 1 in maanta iskuulka kan ayn maanta halkan ku wareejineyno shirkadii dhisi lahayd oo waliba haddeen reer ceyr gaabannahay inagoo isku duuban waa ogeydeen culayska oo iskuulka ilaalintiisu aanu kala dhawaanay uu dhamaanteen inagu haya beeraha ee halka jooga waanu soo xukumeyna waxaanu taraynay ee iskuulka financially ku kabayno ala beer baanu isu soo saaray daryeel ay ku timi sigaara oo ku saabsan quality gooda oo ku saabsan waayo aragnimadooda buildingnada ugu waaweyn ee ugu quruxda badan ee ku aragteen magaalada Hargeysa dhexdeeda ayaa shacaynkaas ayay daryeel ay maanta hadaanu reer sanaagnahay farxad aad iyo aad iyo aad u weyn bay noo tahay wax farabado baanu baqdi jiray حال فريا ما انتي نغطي ادي اد بالو اغو فرح صلاي وانو لكو بلان قادرنا انان العقتا دمدي يو قدوما بحيلو او اسكول كاسو انو وحن نبين شركة داريال وانو لشقينا ادي اد بانو يدي لشقينا محالة رادا هدى يودت هاي وادين لغبانا هدى وحن لهاي دات كي اسكول كا بحي وحبرتين وحن كو بلان قادرنا قادر كان لين هاي اسكول رغو يبويت كمدهين الى اسكول كان كشغي اين كشغين دين توهال كاسي فلنتري لي وشقين دونان ان يدن عن آدي آدم قم هدنا قيا شركة اللي يرادة دريال ولما دريال الذي اسكما شرانة دريال مركة دكادة ما يدسانتو وهالك اللغة مصروفي دونو دوكسيقة دايحا يو نختار كعير قاببا waxaan ku boorinayaa mar hadii iskuulkii dayaxa aragtaan oo dib u furmaya ee ina ka dadaashaan waxtarka iskuulka iyo wax la qabashada macallimiinta iyo ardayda la keen doono iyo waxa mar alla marka ay dhamaato dhismaha iyo dayactirka iskuulkina halkana ardayda loo soo wareejin doona wala siin doona sariir hoogi wala siin doona qalabka xitaa muxuu ha huga ay ku seexanayaan kuraasti light kana waxa weeye laba qaybood halkana waxa idinla joogaya nin injineer oo wasaaradda waxbarashada ka socda oo la shaqeynaya qoladan daryeel tan iyada hor dhacay ka siiyay daryeel construction waxaan aasaasay 1928 waxaan kara way go horeysay in Soomaaliland horteed baad aan aasaasay waa shirkad dhistay guryaha prime ka ee Soomaaliland lagu karno guma koobnaanayno qoreyntaan xafiiska halkan gurigan dhameynayno noqono xafiiska wuxuu noqonayaa xafiis noogu talagalay gobolka Ceyr Gaabo laga hirgelin doona in sida Hargeysa iyo Maxamed Gowdno kale 3400 guri diyaarsan oo hadii masuul dadku u dhiirsadaan guri diyaarsan oo na dhiso oo naga iibiyo dadka waxa iyaguna halkaasii ka hadlay maayirka degmada Ceyr Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay shirkadda daryeel ee halkan maanta joogta runtii sheegis ma baahna waayo guriga ay dhisteen midmid u garanayna ee wada ciriirka ee inoo sheegtay daryeel ee wax laga qabto u baahan waa inuu la qabanaa weyn deegaanka iyo dhammaan reer Ceyr Gaabo maalin weyn oo qiimo iyo qaayil ay noogu tahay maadaama aanu dhagax dhigayno maanta dugsigii sare ee boardka ahaa ee Dayax High School runtii farxad bay noo tahay reer Ceyr Gaabo ama reer Sanaagba inaynu iskuulkan ka faa'iidaysano waxaan u mahadcelinayaa runtii waan soo dhaweynayaa shirkadda Daryeel Construction oo aan garanayo tayadeeda oo waxay soo dhisteen aan in badan ogahay runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahim Habane ayaa ka hadlay dhismaha dugsiga Dayaxa iyo qaabka uu noqon doono ilmaha yar haddii aynaan wax barin inaanu noloshiisa iyo ubadkiisa iyo waalidkiisa iyo naftiisa midnaanu wax ku kordhin karin waxbarashadii waxaan ku dadaalaynaa 15 sannood oo la burbursanaa maalinba tallaaba la soo qaadayay tallaabadii halkay joogtay un baan ka sii qaadaynaa waxaan halay idhi dayrkiisii hore iskuulka gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu dhagax dhigay dhismaha dugsiga sare ee Dayaxa oo noqon doona boordhan Cabdiraxmaan Axmed Ilsarad magaalada Ceyr Gaabo